dua mungkin lima tahun ini. Kalau bersih, ini halus. Pak Mahathir, terus jazil. Bismillahirrahmanirrahim. Madhawini hore galmudug Abdikariim Hussein Guuleed madhawini hore galmudug aanay gudoomiyaha gudiga dowladda dastuurka baarlamaanka ama labada aqal Senator Abdi Hassan Awad Gaydiid Senator Rada iyo xildhibaanada saaxiibada ah wasiirada mas'uuliyiinta dhammaan qulsulka safaaradda Turki Soomaaliya ku leedahay dhammaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta iyo magacii aan xusin bulshada qaybaheeda kala duwan jaaliyadaha dalka Turkiga ganacsatada salaadiinta dhalinyarada gabdhaha dhammaan inta lagu fadhiyo munaasabadan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyo salaam kadib jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed waxaan uga mahadcelinayaa sida diiran walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhaweeyey ilaa iyo dhimashaha nagii waddanka airpoorka noo taagnaayeen weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan nagu casuunteen runtii waxaan aada iyo aada idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneeda la socday aad iyo aad baan waxaan ilaahay mudanayaal iyo marwooyo waa mahadsantihiin sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga dowladda iyo shacabka reer Turki oo soomaaliya xusuus gaara ku leh waa u mahadcelinayaa runtii way nooga duwan yihiin in badan waqti aan la ilaawi karin bay soomaaliya gacan qabteen welina ay garab taagan yihiin si gaar ahaan taana ugu mahadcelinayaa oo ay kow ka tahay jaaliyadda iyo xorriyadda iyo ganacsiga iyo sharafka lagu haysta waddankan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad jaaliyadda sharafta leh qaybahooda kala duwan meel kastood joogtaan waa mahadsantihiin mahadcelin kadib mudanayaal iyo marwooyin galmudug wax badan oo warbixin aan idinka siiyo igama rabtaan si buuxdaad uga warqabtaan galmudug wixii la gaaray horumarkii iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday taageeradiina iyo garabkiina iyo taladiina ayaan haysanay iyadana way kaga mahadcelinaynaa meel walba reer galmudug joogaan iyo guud ahaan soomaaliba mar walba oo xaalad aan xalinaynay ama layslahaa tan sidee looga gudbi doonaa waan hubaa inaan helaynay taladiina iyo tilmaamihiina iyo ducadiinaba wax badanna waa noogu xalisbeen taasna meel la joogaba reer galmudug waa uga mahadcelinayaa doorkii isgarabtaagii aan waxba lala harin oo runtii aan loo kala harin oo laga geystay sidaas oo kale galmudug waxaan aaminsannahay wixii ay gaartay oo horumara soomaalibaa gaartay sida ay markii tii galmudug ay meel runtii wanaagsan gaartay wax badanna ay u dhiman yihiin reer galmudug uga qayb qaateen soomaalida xalkeeda iyo isu keenideeda iyo gogoshii taariikhiga ahayd ee la dhigay caasimadda galmudug ee dhusamareed
mudanayaal iyo marwooyin marxaladii la soo maray ee galmudug ay soo martay runtii halkan caawa lagama tiri karo inta u qabsoontay iyo madaxashii la soo maray wadadii koobneed imana baahnidin inaan dib idinkugu celiyo waxaan leenahay guushii la gaaray haynteeda iyo hore u wadideeda sidii aan tii hore xalkeeda isugu tagnay noo garab istaaga aan isugu tagno aan gacmaha isu qabsanno aan hore u soconno insha allah galmudug sidaan sheegay guushay gaartay soomaali baa gaartay meel fiican bayna marayaan dhammaan qodobadii ama hawlihii noo qabsoomay oo ay ka mid tahay sida haddaba halkan laga xusay oo runtii gabdho qiimo badan halkan ay ka xuseen iyo ragba dhismihii dekedda hobyo iyo iskutashigii reer galmudug meel fiican buu marayaa reer galmudug taladoodii iyo isutagoodii iyo inay isku tashadaan iyo inay dekeddoodii dhistaan waa ku guda jiraan gaar ahaan ganacsatadii meel walbay joogto waan la wadaagnay tashigiina waa noo socdaa waxaanan sugaynaa mar dhow insha allah inayna jiito wax ku oole ka soo baxdo mar walba qodobkii la xalinayo ama hawshii hortaa loo culusnaa iskaashi guud oo reer galmudug ay u baahan tahay mid soomaaliyeed ay u baahan tahay dekedda hubiyo galmudug kuma eka sidaan hore u sheegnay soomaali baa yaa iska leh soomaali waa wada maal gashan kartaa cid walbana way u furan tahay waana ku soo dhaweynaynaa howlahaas reer galmudug hor yaalla iyo wixii aan u qabsoomay ma rabo inaan waqti idinkaga qaado waxaan leenahay intii noo qabsoontana waa isla ognahay guul la gaaray ahayd inta noo dhimanna annagoo gacmaha ishaysanna ayaan hore ugu soconaynaa waxaana rabaa inaan idhaahdo meel ay joogaan reer galmudug sidaan mar walba ku celceliyo waa talo u baahan inaan isugu tagno u baahan inaanan u kala harin u baahan inaan xaqiijino soomaalina soomaalina sidoo kale ayaan si guud u leenahay soomaali waxay wada leedahay waxma kana lahan waxay meel ka mida soomaaliya u qabsoomeen oo soomaaliya wada qabsoomeen sida haddaba ay ku caddaatay ama ay ku caddahay hawlihii noo qabsoomay markaan in yar halkaas taa ugu gudbo in dul istaago mudanayaal iyo marwooyin sead og tihiin waxaa la dhigay magaalada caasimada galmudug dhusamareed gogoshii ama madashii dhusamareeb wan dhusamareeb tu oo labadaba si buuxda ilaahay fadligii loogu guulaystay wixii yaraa oo kala maqnaansho ahaa oo ku dhex jiray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ana waa lagu soo afjaray waa lagu soo gebagabeeyey waxaana ballansan oo madlan gogoshii dhusamareeb tri oo ay tahay in go'aamo wax ku ool ah oo waqtiga hadda lagu jiro iyo arrimaha soomaali hor yaalla looga tashado lagu xalliyo lagu gaari lahaa ayaa noo madlan noo taalla sad ogtihiin 15-ka bisha ogost waxaan ku kalsoonnahay sidii soomaali loogu soo dhaweeyey caasimadda galmudug sida madaxdii soomaaliyeed loogu soo dhaweeyey caasimadda galmudug in loogu soo dhaweey doono midda taladaas iyadaana lagu gaari doono reer galmudugna ay si gaara xil isaga saari doonaan meelay joogaanba waana runtii ku qanacsannahay sidaan kuwii hore lagu soo guulaystay inay tadabana u guulaysanayso oo u guulaysato insha allah gogoshaas 15-ka bisha ogost ay ku asteysan tahay laysugu ballansan yahay dhinacyada oo dhanna waa la xiriirnay waana rajaynaynaa in la tixgeliyo oo la dhowro
wax kasta wax u dhibi kara laga fogaado oo reer galmudugna gubashooda la tixgeliyo Soomaalilan maslaxadeeda iyo taladeeda la tixgeliyo. Waa u mahadcelinaynaa madaxdii Soomaaliyeed, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee naga aqbalay gubasha ee muddada dheer nagala qayb galay tashigii Soomaaliyeed ee deegaanada deegaanka galmudug joogay. Waxaan leenahay amaalkaas waa idiin haynaa inta dhimana nala dhammaystira annaga gogosha iyo culayskeeda iyo hawsheeda u diyaarsanay. Reer galmudugna waxaan leenahay meel kastood joogtaan ka soo gogosha talo iyo tilmaam iyo duco iyo isgarabtaag uga qayb qaata. Walaalayaal mudanayaal mar weyn safar gaaban oo safar shaqaalkaan idinkugu nimid kadib sidaad ogtihiin waqti badan kama harin gogoshii waxaan toos u aadaynaa insha allah caasimadii galmudug iyo galmudug si aan gogosha iyo agaasinkeedii iyo hawsheedii u gudagalno. Adinkana intaan sheegnay waan ka rajaynaynaa waana ku kalsoonahay reer galmudug gudaha iyo dabadaba. Waxaad ogtihiin gogoshaas in reer galmudug ay ku dhigeen runtii si aan loo kala harin, hadday tahay kuwa dadka reer miyiga ah xoolihii keenay, hadday tahay kuwa magaalada degan oo guryihoodii iyo deegaanadii keenay oo marti geliyay laba maalmood gudahood 1000 qof oo isugu jira dadkii la socday madaxda Soomaaliyeed oo qaybooda kala duwan qaybo kala duwan ahaa. Runtii waxaan leeyahay guud ahaan reer galmudug aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaana shacabweynaha caasimadda aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay isaga xilsaareen, culays badanna u qaateen, mas-uuliyaddaasna ay runtii uga soo baxeen iyadoo sida la sheegay oo la og yahay guryo waaweyn iyo hoteello inaysa ka dhisnayn caasimadda. Haddana waxaan hubnaa qof walba walaalkeen Soomaaliyeed marti maysan ahayn gurigooday joogeen inay gurigoodii si hagaagsan niyad iyo qalbi samile loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntuna guryaha maahane, waa diyaarsanaanta Soomaalinimada, isjacaylka iyo kalsoonidii loo muujiyey. Gogoshaas waxaa laga yaabaa dad inay isku dayaan inay ka afmiishaareeyaan gogoshaas reer galmudug. Taas ay ugu taal qof kastoo masuul ahaa oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsannay, haddana hortiinaan ka caddaynay inaan rabno inuu nagu tixgeliyo, nagu dhowro, reer galmudugna ku dhowro, Soomaalina ku dhowro, oo markii saddexaad tashiga loo soo diyaargaroobo. Intaas kadib waxaan rabaa halkaa inaan ka iraahdo dhallinyarada wax ku baratay waddanka Turkiga oo halkan guddoomiyahoodii ka hadlay inaan iraahdo waxaad ku marti qaadantihiin caasimadda galmudug ee dhusamareed ee kusoo dhawaada. Aqoontiina, firfircoonadiina iyo inaad u haysaan diyaarsanaan dalkiina inaad dib ugu noqotaan guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer galmudug ku soo dhawaada galmudug, si gaarana waa idiin soo taxgelinaynaa, waa idin ku soo dhawaynaynaa. Sidoo kale
dadka wax galka reer galmudugu meel ay joogaanba waxaan leenahay dadaalkii leedinku yaqaanay firfircoonidii leedinku yaqaanay taariikhdaad soomaali ku lahaydeen soomaalina uga qayb qaata arrimaheeda galmudugna si gaara uga qayb qaata reer galmudug waa dad ay taqaan taariikhda soomaalida hadday tahay xorriyaddii dalkan hadday tahay difaacii dalkan reer galmudug taariikh bay ku leeyihiin geesiyaal bay ku leeyihiin dad garasho dheeraa oo usoo halgabay ku leeyihiin markay u dhaqaaqaan inay wax qabtaanna waa dad xaqiijin kara waxa ay rabaan inay qabtaan waxaan rabnaa dadaalkaas iyo waxgalkaas taariikhiga ah oo reer galmudug lagu yaqaanay inay doorkoodii la soo muuqdaan soomaalida ay wax halkeeda iyo horumarkeeda uga qayb qaataan galmudugna uga qayb qaataan waana hubaan ay uga qayb qaadanayaan meelay joogaanba waxaan leeyahay reer galmudug oo guul iyo horumar iyo midnimo noo ballanaa soomaali sidoo kale noo ballana inaan dowladnimadeennii adkayno haddii ayna dowladnimada soomaaliya adkaan inay galmudug wax gaara gaarto lasugumayo waa inay dowladnimada soomaaliya hagaagto adkaato dowladnimaduna la xoojiyo waxaan ku faraxsanahay xafladda lagu soo dhaweeyey inay tahay xaflad soomaaliyeed madax soomaaliyeed ka soo qayb galeen shacab soomaaliyeed ka soo qayb galeen reer galmudug kaliya aanay fadhin taasna waxa weeye sida ay reer galmudug soomaalinimada u ogol yihiin iyo siday soomaali ugu isku furan yihiin bay caddayn u tahay aada iyo aada baa u mahadsan tihiin waa habeen guuleed waa ku faraxsannaha xafladda sharafta badan lagu soo bandhigay fakarka saliimka lagu soo bandhigay soo dhaweynta qiimaha badan looga soo qayb galay soomaali oo dhan si siman waxaana leeyahay reer galmudug tan soomaaliyeed iyo teenniiba waa u istaagaynaa waana u taagannahay waana ku guulaysanaynaa insha allah gacmahana isqabsanno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu